toban kun oo macallin oo public schools-ka ka shaqeeya macallimiinta ah oo payroll-ka dawladda ku jira in la shaqaaleeyo oo la qoro process-ki lagu qaadanay 3000 oo macallin oo cusub oo ka hawlgali doonta iskuulada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto madaxda qaranka ayaa xalay shaaciyay in 3000 oo macallimiin dheeraad la qaadanayo si shaqaalaha dawladda ay uga mid noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xalay munaasabadii 2 Luulyo kaga dhawaaqay arintan iyagoo ku saleeyay inay tani kor u qaadayso shaqo abuurka iyo tayada waxbarashada ubadka Soomaaliyeed madaxweynaha oo sidoo kale amaanay sida ay wasaaradda waxbarashada u qaaday imtixaanadkii guud ee sanadkan oo gaaray gobolka shabaabka lagu xireeyay iyo deegaanada maamulka SSC Qaatumo ayaa wasaaradda ka dalbaday in macallimiinta la qaadanayo soo xulistooda lagu saleeyo shuruucda qaadashada shaqaalaha cusub ee dawladda 3000 oo macallin in imtixaankoodi bilaabanayo 3000 oo macallin oo ugu horeeyay ma aha dawladdaani iyo xukuumadda dan qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo macallin oo public schools-ka ka shaqeeya macallimiinta ah oo payroll-ka dawladda ku jira in la shaqaaleeyo oo la qoro 10,000 saddexdan waa saddexdii labaad ma ama sitii saddexaad waa tii labaad waa tii labaad waa saddexdii labaad waa 6,000 oo macallinaa meesha isku tagtay labada sano kalena ilaahay idinkiis malihin 4,000 oo dhammaystiranaya ugu yaraan 6 kalaan ku darayna hadii aad dhiira laakiin ballanta dawladdu ay qaaday waa 10,000 oo 3,000 biri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay taas marka waxaan rajay macallimiintaas cusub oo dhan macallimiin la shaqaaleeyele ma aha waxaa la socda dugsiyadii ay macallimiinta ka noqolahayeen oo dib loo dayactiray qaarkood dib loo dhisayo ayaa la socda oo laga dhisayo deegaanadii shabaabka laga xoreeyay iyo deegaanadii hore xorta u ahaa oo aan fursadaas aanan hore u helin ayaa iyagana ka socdaan waa soo yareynaynaa 700% kii haddaata laga sheegay aad iyo aad ayaan u soo dhimaynaa nambarkaas dhallinyarada ardada Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay ee aan iskuul aadin aad iyo aad inuu soo yaraato ayaan rajaynaynaa hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda la tacaalaysa sidii ay maxaan ku raadaa caawa miiska saxan cambuula ugu soo saari lahaydna oo ilmaha iskuul geyn weydayna inay ilmaha iskuul ay geysato ay hesho waaye hadafka dowladnimada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna dhinaciisa ka hadlay macallimiintan dheeraadka ah ee ay wasaaradda waxbarashadu qaadanayso waxaa soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gabagaboobay guul aad u wanaagsan ayay ahayd waxaa bilaabmayaa process-kii lagu qaadanayay 3,000 oo macallin oo cusub oo ka hawlgali doonta iskuulada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha allah lagu qaadan doonaa waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinka jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay cududeenna kale oo berinaynoo bilaabanaysa oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaaray ayay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa laga sugayaa inay soo dhejiso shuruudaha lagu tartansiinayo macallimiinta cusub ee dawladda u shaqeyn doona maxamed soofeysan shabelle tv muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah